odayaashan iyo dadweynaha kala duwan ee ka soo jeeda degmada Qoryaalo ka tirsan deegaanka hoos yimaada gobolka Tugdheer ayaa shir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Burco waxay ka hadleen isla markaasina ay dhalilo culus soo jeedeen maayirka degmada Qoryaale oo ay ku dhalileen gudaha magaaladaas ay ragadisay maamul xumaa baahsan waasiday hadalkooda u dhigeen waxaana ay baaq u direen xukuumadda Soomaaliland wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland iyo barasaabka gobolka Tugdheer waana kuwan iyagoo ka hadlay arrimahaasi waxaanu shirkayaga jiraa ku saabsan yahay hadaanu hay odayaasha iyo wax garadka degmada Qoryaale waxa shirkayaga jiraa uu ku saabsan yahay ama baaq ayagan maamulka ka jira degmada Qoryaale oo ugu horeeyay maayirku kuwaas oo ku guldareystay xilki loo idmiday oo ay ku fashilmeen xilki loo idmiday ee ay degmada u hayeen waxa mustamaca reer Soomaaliland iyo xukuumadda oo garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Siilaanyo aan u sheegaya dadka degmada ku dhaqan laba abaarood ba haysta abaar caalamkaanu aanu ka wehelina oo nala qaba abaarta noo labaysa ee Ilaahay mooyay cid kale aan ino ogeyni waa maamul darro iyo maayir xumo 12 sanadood ama 13 sanadood ayaa maamulkaas jooga dulmi iyo xaq darro iyo waxaan mustamaca ku munaasib ahayn ayuu maalin walba la soo baxayo cusub anagu hadaanu mustamaca nahay waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa dadka in la soo gaaro abaara dhacay xoolii way madheen dadkii baa ku daba jira wax allaale wax loo qabtay dadkaas oo maamulkaas oo loo qabtay haba yaraatay ma jirto waxaan idin sheegayaa bara saabka gobolka Tugdheer waxaanu geynay waraaqo kama hayno wax jawaaba maanta waxa baaqaygan ku saleysan yahay bara saabka gobolka Tugdheer wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda dhexe ee Soomaaliland iyo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo umadan u dhaartay inuu cadaalad iyo sinaan ku maamulayo waxaan leeyahay mudane madaxweyne cadaalad iyo aad ku dhaartay ma hayno hadaan degmada Qoryaalo nahay cadaalad xumada iyo maamul xumada iyo yacni kaliya danaysadka iyo waxyaalaha ka jira iyo ogaan lahaanshaha aanay dawladdu noo warhaynin ee welina soo eegin ee lala eegin bal waxa dadkan u qabo waanu ku cabanaynaa aad iyo aad baan ugu cabanaynaa waxaanu ka codsanaynaa maamulka jira ee Soomaaliland ee madaxweynuhu kow ka yahay wasiirka daakhiliga yacni uu hoos tago maamulka iyo dalku oo dhan uu hoos tago bara saabka gobolka ee uu hoos tago waxaba waxaanu ka codsanaynaa oo si naxariis leh uga codsanaynaa bal inay dadka xilligii hore iyo adkaysigii loo adkaysan jiray xukun xumada waa la soo dhaafay waqti baa lagu jiraa xoolihii dadka way ka dhamaadeen waxay uga dhamaadeen yacni xataa guddida abaaraha oo aan yacni halka kan aanu joogno iyo qaybaha aanu ka tirsanahay ee intayadanu ka nimi ay ka qatan tahay gurmadka abaaraha ee dadku yacni kale qabo ee qaarkii qaban dadka aanu anagu ka qatanahay kasi daran baan hayaaye waxay degmadu isku raacday dadkeennuna wada saxeexay haddii dawladda run sheega daalinka naga kaxayso inuu roobkuna daayo nimcada ku dabaalan doono degmooyinka gaari doono kasi daran baan hayaaye saxaafadu waa dareenka danaha bulshadeena sheegta go'aankii ugu dambeeyay duqaas inuu naboobay wasiir faratoon dushiisa ku daahfuro u sheega wa Khalid Bakayle fogaanada goxorta Star TV Burco.